السلام عليكم مانتا واي تاريخ دو تهي افريو طبنكا بيشا سقالاد سندكا لابكن ايو كوبيو لباتن وحو مدحوينها جمهورية دا فدرالكا سوماليا مدن محمد عبدالله فرماتشو ورغدها اقوانسيقا دانجيرو نمو كقدومي سفيركا عصوب بغورتويا دا سويدن ايوسو مقا عوداي سوماليا مدن بار لينغود وغورينبا دانجيراها عصوب وحو مدحوينها جمهورية دا سوغارسيي dambal iyo salaan uu ka wado boqorka dalka Sweden isagoo ka mahad celiyay soo dhaweynta diiran ee uu kala kulmay shacabka iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa sidoo kale uu danjiruhu soo bandhigay qorshayaashiisa ku aadan sidii uu horumarin lahaa isla markaana u dardargelin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan iskaashi ee ka dhaxeeya labada dal madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dhankiisa ugu horeynba ugu hambalyeeyay danjiraha cusub xilkan loo igmaday isagoo u ballan qaaday in shacabka iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ku garab istaagayaan hawlaha loo igmaday ee diblomaasiyadeed waxa sidoo kale madaxweynuhu uu la wadaagay danjiraha cusub horumarka ay shacabka iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya ka xaqiijiyeen dhinaca dib u dhiska dawladnimada horumarka lagu sameeyay dhinaca dhaqaalaha iyo amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa iyo arrimaha doorashooyinka oo uu tilmaamay madaxweynaha jamhuuriyaddu inay marayaan meel wanaagsan waad mahadsantihiin.